qatarantay gabadhu waa 23 uu qatarantay ninkuna waa 23 labada 23aad ba markay isu tagaan waxay noqdaan maxay 64 uu garagay taranta ayaa markaa wuxuu isugu jira mid 23 dhadiga iyo mid 23 laba haweenida keedu waa 23 dhadiga qorobay leeyeen laakiin 23 ka dhadiga haweenidu haday 23 ki dhadiga ninka la kulantana dhadig buu noqdaa haday 23 ki laba ninka la kulantana nin buu noqdaa saadaraadeed bay dhahdeen gabadhu markasta dhadigun baa ka soo socda saadaraadeed ma shaqaba kuma leh dhowaan waqti aad u dhow ayaa waxaa la ogaaday mas'alad dambe oo madaxeeda majow rogtay waxaa la ogaaday beedka haweenku dowladda inta uu ku soo jiro inuu electrified noqdo dabeetana inuu ama positif noqon karo ama negative noqon karo ama neutral noqon karo hadduu positif noqdo iyo hadduu negative noqdo iyo hadduu neutral noqdo waa saddex qadiyadood oo kala nooca waxay kaloo ogaadeen manida ninku spamska agaska iyo kuwa waa igeenay qaarna positif yihiin qaarna negative yihiin islaanta beedkeedoo negative ah xaalad uu joogo haddii maxaa aqbali karaa hadduu negative matalan yahay negative iyo positive unbaysa soo jiita hadduu ka kalena negative yahay maxaa dhacaya weeraysa idan islaanta beedkeedoo negative hadduu ninka labka kiisa labuu negative yahay maxaa dhacaya weeraysa chanis ma leh uu ku laboobo ilmaa dhalanaya waa inuu noqdaa un kan kale ee positifeka inuu la kulmo hadduu cagsiga islaanta beedkeedu yahay maxaa dhacaya kii positifekaaba yeeraysa dee soomaaha tuu bositif ismiya kulmaan magnetismka markaa dhigan jirteen muxuu ahaan jiray wixii soo eegina waa kala yaacaan wixii kala gadisanina waa isu soo jiitaan soo ma ahayn waxaynu ihi islaanta beedkeedu wuu isbedeli karaa wuxuu noqon karaa positif wuxuu noqon karaa negative wuxuu noqon karaa neutral saddexdaba uu noqon karaa labka iyo dhadigan uu odaygu sidaana midna waa positif midna waa negative idan chanceska inuu ka negativekii la kulmo kan waxay ku xidhantay inaanu kani ahayn isna negative hadduu negative noqdo waa maxay repulsion baa dhacaya markaa waxay sawiraan markaa maridii ninka oo matalan intay kani negative noqotay kuwiisii negativeka ahay dib usoo yaacayaan inay baadka qabtaan xaggiisa daaye kuwii positifeka qura ay kusii socdaan idan janiskii labnimada uu lumaya cagsiga janiskii dhadignimada uu lumaya markay neutralka tahayna labadaba uu aqbalayaa bay dhahdaan two different charges bay wadataa labadaba soo jiidan karaan idan hadda waqti aad u dhow maaha waqti fogba scientifically waqti aad u dhow oo weli researchskeedii socdaan bay waxay ogaadeen inuu dakhli ku leeyahay haweentu xaaladda ay ku sugantay bale waxay dhahdaan 70 to 80 days sanadkii ayay negativetay 70 to 80 days sanadkiina waa positive inta kalena bay dhahdaan waa ahayn xataa maalmihii bay kuwa yihiin 70-gaas xagee ku dhacayaan waa masale kale xagee ku dhacayaan waa masale kale laakiin waxay leeyihin 70 to 80 days ayay negativetay that means 70 to 80 days ayaa chanceska ugu badan uu yahay inuu noqdo ilmuhu lab 70 to 80 daysna chanceska ugu badan ilmuhu wuxuu noqonaya maxay dhadig inta kalena waa chances isleeg bay leeyihin dhadig yala kuu noqonayo waxyaaba kaloo badan oo xukumeena waa jiraan عموما ويهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء ذكورا وحين لا نهي ساينسكو كوريس بوكو جيران